waxaa lagu sii dhawaanayaa tirsiga maalinta loo qoondeeyey inay dhacdo doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Labada murashax ee isku sidkan ee kala wasiir hore murashax xildhibaan golaha baarlamaan Abdirisaaq cismaan iyo sidoo kale murashax xildhibaan golaha deegaan Bashir Xuseen Saban iyagoo ka duulaya ahmiyadda ay leeyihiin xafiisyada ololaha iyo wax imaamaha bay dardar geliyeen furista xafiisyada ololaha doorashada. Wasiir hore murashax xildhibaan golaha baarlamaan Abdirisaaq cismaan iyo murashax xildhibaan golaha deegaan Bashir Xuseen Saban ayaa maanta waxay si wada jir ah xadhiga uga jareen xafiis weyn ay ku yeelanayaan xaafadda Sheedheer iyo Hareereheega. Furista xafiiska kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kaadiriyiinta labada murashax ee isku sidkan ee ka sharaxan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud. Hawsha aad gasheen, aad ceedda taagnaydeen, iyo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad musharaxiinta halkaa ku sawiran aad garab joogsataan ayaan idinka mahadcelinaynaa. Mar labaadka hadal badan maanta halkan ma yaallo, hawlo badan baa inoo yaalla. Waxaan quroon halkan ka sheegaynaa xafiiskaa la furay intii naaye in ka badan inay ka shaqayso diyaar ma tihiin? Codka ragga inaad sidaan diyaar ma tihiin? Qofsaad ugu soo baxdeen inaad u garjoogsaan diyaar ma tihiin? Waad mahadsan tihiin sida aad ugu diyaar galowdeen musharaxiinta xisbiga ucid ka tirsan Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo Bashiir Xuseen Saban labada musharax ayaad aan u taagan tahay codka inaad ugu ridaan diyaarso uma tihiin. sidaasi si lamid ah bulshadii kala duwaneed ee gobjooga ka ahayd furista xafiiska weyn ee xaafadda Sheedheer ay ku yeelanayaan labada murashax ee isku sidkan waxaa halkaasi kala hadlay murashax xildhibaan golaha baarlamaan Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo sidoo kale murashax xildhibaan golaha deegaan Bashiir Xuseen Saban waxayna uga mahad celiyeen sida uga soo qayb galeen xafiiskan cusub ee maanta ay ka fureen xaafadda Sheedheer. Sheedheer aad iyo aad baad mahadsantiin cadaadaad noo taagnadeen iyo milicda maanta nagu dhacaysay. Waxa weeye waxaan isku nimadnay ballan ah doorashada soo socota ka qayb galayno inaad hawshiina dhankiina ka qaadataan. Badanteenna waa 12 maalinta ay tahay oo sanduuqa iskugu nimaadno. Xildhibaanadan aniga oo ah Bashir Xuseen Saban iyo Cabdirasaaq Cali Cismaan saa iyo saasan ugu baadilna aad baad mahadsantihiin. Marka hore waan isalaamaynaa dadweynaha reer Sheedheer ee xafiiska halkan nagu furnay, sidaan nagu furnay xafiiska iyo sidaan noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan nagu mahadlaqaynaa. Wixii hadalaa iyo kaambeygu oo noo dabeeyaa waan ka sheekaysan doonaa, xafiiska furi doonaa. Marka maanta waan imahadlaqaynaa iyo xafiiskii aan furnay. Si kastaba ha ahaatee, ololaha ay ku jiraan labada murashax ee isku sidkan ee kale Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo sidoo kale Bashiir Xuseen Saban ayaa ololaha doorashada si weyn looga dareemay guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Real TV, Boorama.